xubinta nolosha iyo jacaylka waxaanu ku eegi doonaa faa'iidada ay nolosha u leedahay lamaanayaasha iyo waxyaabaha horumarin kara xiriirka ka dhexeeya qof waliba oo aadanaha ka mid ah waxa uu jecel yahay in uu ku noolaado farxad iyo nolol macaan noloshaasina waxaa heli karaa ruuxii guursada ruuxa uu dunida ugu jecel yahay qofkaasi ayaana ku guulaysan kara inuu ka gudbo kelinimada iyo nolosha ku xiran buuqa iyo khilaafka tirada badan taasoo inta badan haraysa lamaanayaasha aan jacaylka isku guursan ruuxa aad jeceshahay in aad guursato ayaa noqon kara adigoo nolosha ka gaaray hadafkii aad ka lahayd taa oo qofka uu helayo niyad wanaagsan inta noloshiisa ka dhiman sahayna u noqota sida aad ugu baahan tahay inaad caloosha u quudiso ayuu qalbiguna u baahan yahay in aad ka haqabtirto waxa uu tabayo qalbigu waa oomane haraadsan doonayana in uu helo ruuxa uu dunida ugu jecel yahay marka aad guursato qofka aad jeceshahay ayaduna ku jecel ayaa ah ama la odhan karaa waa halbeega dhadhanka macaan ee ay nolosha leedahay taasoo ay ka abuuranto farxadda wanaagsan ee labada ruux ee lamaanayaasha ah ay ku qanacsan yihiin farxadda ka dhalatahay waxa ay la mid tahay sida macdanta ay dhulka ugu aasan tahay oo kale taasoo u baahan in dhulka laga soo saaro si looga faa'iidaysto macdantaasi sidoo kale ayay farxaddu ugu aasan tahay qulubta bini'aadamka gaar ahaan lamaanayaasha doonaya in ay wadaagaan nolosha macaan iyo jacaylka dabiiciga ah nolosha macaan ayaa ah mid aad u gudagalaysa marka aad guursato ruuxa koonka aad ugu jeceshahay ragga dumarka jecel iyo dumarka ragga jecelba midkuu doono ha noqdee rabbina uu kugu beero kalgacayl iyo farxad adigana aad noqoto lamaane wax jecel labadaasi ruuxna ay ka fogaadaan xumaanta iyo waxyaabaha sababi kara kala taga nolosha iyo kala fogaanshiyaha jacaylka inkasta oo ay xumaantu tahay mid raad ku yeelan karta mashaakilka iyo iswaafaq la'aanta labada ruux oo ay ka dhexayso nolosha qiimaha badan jacaylka iyo is-addeeciduna waa mid horseedi karta horumarka iyo nolosha lamaanayaasha haddii ay dhan uga soo wada jeestaan xumaanta oo ay abbaaraan wanaagga waxaa halkaasi ka dhalan kara isfaham wanaagsan oo dhex mara labada ruux jacaylka qiyaaliga ah ee ka jira caalamka ayaa ah mid aan dhaafsiisnayn riyada iyo sheekooyinka ku salaysan aflaanta la daawado laakiin wax kasta oo aan lahayn aas-aas adag waa ay burburaan balse ruux walba oo ku noolaada xaqiiqda dhabta ah waxa uu helayaa jacayl dhab ah oo uu ku manaafacadsado jacaylka dhabta ah waxaa ka beerma horumar dhan waliba leh sida lamaanayaasha uu ka dhexeeyo xiriir kalgacayl iyo jacayl sannadii jirsaday amaba mid ugub ah waxaana lamaanayaashaasi la gudboon in ay ahaadaan kuwo ilaaliya ilhaaminta iyo abuurista nolosha dhadhanka macaan ee aasaaska u ah qoyska haddaba waa maxay waxyaabaha horumarin kara xiriirka ka dhexeeya lamaanayaasha qof walba oo ka mid ah aadanaha uu alla abuuray waxa uu jecel yahay inuu ku noolaado farxad haddii ay noqon lahayd midda guurka iyo tan hasaawaha laakiin waxaad mooddaa inay ku adag tahay dadka sidii ay wax isku fahamsiin lahaayeen amaba ay isu dareensiin lahaayeen taasi waxay muhiim u tahay dhanka xiriirka haddii qofba qofka kale uusan wax gaarsiin karin way adkaanaysaa inuu xiriirkooda hagaago ama uu noqdo mid farxad ku dhammaada wax isu sheeguduna waa muhiimadda ugu weyn ee xiriirka ka dhexeeya labada ruux ee ragga iyo dumarka waana furaha keliya ee horumarinaya xiriirka
runta iyo wax isfahamsiintu waa lagama maarmaan in lagugu jeclaado mooye badi kugu manici karayso isfahamka iyo kalsoonidu qaybaha ugu muhiimsan ayay kaga jiraan xiriirka labada ruux maxaa yeelay haddii aan isfaham ka dhex jirin lamaanayaasha xiriirkaasi ma sii soconayo kalsoonida iyo is-aaminaadu ma ahan kuwa lagu iibsan karo lacag waayo waa aasaaska labada ruux ee lamaanayaasha ah waxa ayna ku xiran tahay qaab dhaqameedka u dhexeeya iyo sida ay wax isugu sheegaan ogsoonida xusuusta iyo fakarku waa sidka mucaashaqiinta daacadda iyo wadahadalkuna waa furaha xiriirka haddii taasi ay dhacdana qof walba waxa uu helayaa ruuxa uu hamiga ku hayo haddaba dhegaystayaal hadalka wanaagsan iyo habdhaqanka bulshada waxay kaa caawinaysaa sidii aad ula macaamili lahayd lamaanaha aad rajaynayso inaad la wadaagto mustaqbalka nolosha macaan si aad uga baxdo kelinnimada iyo iskahelidda ku salaysan marxalad dareen doobeed iyo dan isugudbinta guud ahaaneed iyadoo hadafka uu yahay maalmo keliya inkastoo mararka qaar ay dhacdo in laysla gaaro ilaa iyo heer guur dhegaystayaal waxaa intaa inoogu eg xubinta nolosha iyo jacaylka oo aan ku soo qaadannay faa'iidada ay nolosha u leedahay lamaanayaasha iyo waxyaabaha horumarin kara xiriirka ka dhexeeya